هم وناكسن صاحب يال ملك الصوح جوكتان ودير قربه وراركدنا عاوة واسبتي وانا سديدة بشا مي سنتكال لبكون كوبي لباتن وراركين عاوة نو صاحب يال قوضة بضاعت كودة ودون تان وحا قيبكن نقدرن سير علوس وان حين لي وان كوغان ني اندولاد الصماليا ودا هاد الله وصاي كجاشا كيس كدعوة دبادة ee Kenya iyo Soomaaliya ka dhahay hadaba yey tahay dowladaha garwadeenka ka arintaasi madhabaase dowladaha Qatar, Turkiga iyo Mareykanka dowladda Soomaaliya ku cadaadiyeen inay ka noqdaan kiiski badda wada hadalada laga galo warbixinada ugu dambeeyay ayaa idin soo gudbin doona arintaasi ku saabsan ciidankii badbaadada qaran ee mucaaradka oo fariimaha jabaada soo diray sheegara inay ku soo noqon doonaan magaalada Muqdisho ee ciidamadaas oo la sheegay in wiilaan Muqdisho ka bixin dowladkeeda ay joogan macluumaadyo ku saabsan qaybe ay keen wararkeena xabsiyada waaweyn ee ku yaala magaalada Baydhabo waxaa buux dhaafiyay maxaabiis maamulka ay ku xirxireen kuwaas oo ka soo horjeeda farmaajo iyo lafta garen waa maxay sababta dadkaasi loo xirxiray maxaas ka jiray in wariyaal ay ku jiraan xaaladda Baydhabo xurriyadda oo aad u yar ayaa soo qaadan doona gantaalkii ka baxsaday Jayna oo la sheegay in uu ku soo wajahay qaaradda Afrika iyo meelo ka mid ah dunida cabsi weyn oo jirta iyo saameynta ka dhalan karta musiibada laga baqayo gantaalkaasna qayb uu ka noqon doona wararkii ugu dambeeyay ee siyaasadda Soomaaliya doorashada kulmada soconaya hawa madaxtooyada Soomaaliya ee guuxay dhaqdhaqaaqyada madaxtooyada ka jira ee qayb ay ka yihiin qayb ka noqo saaxiibada ku xiray channel-kan subscribe noo dhig gambaraalkan taabasho ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ah halkan aan ku baahno soo dhawaada markala aan ku bilaabaysay sir culus ayuu heelay channel-kan oo sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya wada hadalada hoose ay ka gashay kiiska arinta dacwada badda ee taala maxkamadda caalamiga ah ICJ kaasoo hadda u badan tahay in bilaha soo aadan June ama July in Soomaaliya loo xugmin doono biyaha Soomaaliya laakiin xogaan helinaya xaqiijinaya in cadaadis xoogan ay la kulantay dowladda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay sabab u noqonayso in dowladdu ay wada hadalo rasmi ah ka gasho kiiska arinta dacwada badda sida ay ku waramayaan ila wareedyo iyo sira qaasan helay ila xogagaal ayaa sheegay in hoggaamiyasha mucaaradka ay jabaab lama filaan ay ka bixin doonaan haddii warkan sax noqdo bilaa Soomaaliya la sheegay inay ka baxday qorshaha la xiriira kiiska dacwada badda wararka ayaa sheegaya in heshiis hoose ay la galeyso dowladda Kenya oo ku saabsan muranka biyaha badda kaasoo dowladda federaalka ay ku cadaadinayaan dowladaha Qatar, Turkiga iyo Mareykanka oo gadaal ka taagan qabiir ka tirsan jaamacadda Leeyahay King College ayaa sheegay in Qatar ay ka shaqeynayso in heshiiska maxkamadda la soo gabagabeeyo dowladda Soomaaliya ay ka baxdo guud ahaan maxkamadda ICJ dacwadana la soo celiyo miiska wada hadalada lagu dhameeyo wada hadalo qarsoodiyeen ay u soconayaan dowladda federaalka iyo waliba sidoo kale dowladda Kenya ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mahad Maxamed Guled Qadar inkastoo qoraal uu soo saaray ayaa sheegay in maxkamadda cadaaladda caalamiga ICJ ay soo gabagabeysay lana sugayo go'aankeeda muranka badda ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayadoo dabadigay inaysan jirin wax wada hadal ah oo arintaasi dowladda ay ka galeyso maada maxamed guleed qadar ayaa u muuqanay mid raayul caamka ah doonaya inuu khaldo kana soo horjeesto xogaha iyo macluumaadyada durba soo shaac baxaya ee qaarkood hadda warbaahintu ay helayaan iyo waliba xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ayna soo wan arintaasi labadii cishay ugu dambeeyay oo hadalayay ayadoo daba socoto dhageysiga dacwada Soomaaliya iyo Kenya waa la soo gabagabeeyay maxkamadda sare waxaa la sugayaa June ilaa July inay soo saarto go'aanka rasmiga ah biyaha waxaana dadka ila xogagaal ay xaqiijinayaan inay u badantahay in dowladda Soomaaliya loo xugmin doono biyaha wuxuu intaa lagu daray xogaan helinay waxay sheegeen dowladda federaalka xiriirada diblomaasiyad oo aad u xoogin canaan ay la kala kulantay saddexda dowladood ee dhaqaalaha siya Soomaaliya waa dowladda Qatar Turkiga iyo waliba Mareykanka oo la sheegay dhammaantoodba dowladda Soomaaliya ku qasbayeen in wada hadal ay ka galaan biyaha badda ra'iisul wasaare ku xigeenka ayaa sheegay ama muuqaal uu soo duubay waxa uu ku beeniyay macluumaadka soo dadka Soomaaliyeedna u sheegay inaysan wax walwal ka muujin kiiska arinta badda oo uu sheegay in maxkamadda lagu kala baxayo laakiin waxaa suuqa soo galo aad u xoogaysay macluumaadyada sheegaya in wada hadalo qarsoodiya uu soconayo dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladda Kenya oo ku saabsan arintan dowladda Turkiga ayaa bogaadisay kaalinta Qatar ay ka qaadatay xiriirka dib u soo celinta dhanka diblomaasiyadda Soomaaliya iyo Kenya waxayna soo dhaweysay in labada dal heshiis ay gaaraan qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga waxaa lagu sheegay inay soo dhaweynayaan horumarka laga sameeyay dhanka xiriirka
حريرك دب سعلنت حريرك دبلوماسيات كينيا وصوماليا وحان هم هاد علنين الدولة ذا هاد ذالك كوبهي سيدا قدر ايا لغو يرى قرار كسو بحي تركيقا تركيقا ايا امو قانيا مد داها قداشي سهوشن كما مرايا دولة تركيقا ايا قدر ايا سوين اسبهي سحوقان وصاحبت النمت دولة له مدحوناها وقت وكادا ما دي فرماجو فرماجو ايا نوجاها ايا دورشو سي دورشو دا اصل لشيقا انو قولستنو حدا waxaa lagu amray in wada hadal uu ka galo biyaha Soomaaliya dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa la sheegay inay ballan qaadeen in dhaqaalo badan ay ku bixinayaan doorashadiisa lama hubo xogtan iyo macluumaadka dhanka Bila Soomaaliya sa waxay muujinaysaa mid aysan waa Bila Soomaaliya muujinaysaa inay qariso xogtan hadda suuqa soo gashay wararkii ugu dambeeyay xaaladda Muqdisho ayaa eegayna ciidankii badbaadada qaran ee laga saaray magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaad wali hanjabaadi fariimo aanana u soo diraya farmaajo kuwaas oo ku goodiya hadii farmaajo isku dayo in mar kale oo kursi isku dhajin iyo waliba inuu ka baxo heshiiskii la gaaray ee dib ugu soo noqon doona magaalada Muqdisho taliska ciidanka badbaadada qaran ee mucaaradka la jiray military ka gudoosan mudukorinta farmaajo ayaa ka hadlay ka bixitaankooda Muqdisho waxaana sheegay in maalmaha soo socda hadii ay dareemaan guudin sharci darro ama waxyaabo kale ay dib ugu soo noqon doonaan aagagay ka bixin jaranaal cali cusub la caraale gacmo dule ayaa ugu horeen fariin adag oo lama filaan ah u diray farmaajo wuxuuna sheegay in ciidamada badbaadada qaran ay mar walba furumaha dagaalka ay ka soo laamo doonaan isla markaana ay fulin doonaan hadda ay fulin heshiiskii roob leh laakiin hadduu farmaajo heshiiskaasi ka baxo waxa uu sheegay in Muqdisho ay ku soo noqon doonaan wuxuu ka digay in mar kale la isku dayo sifa sharci darro in dalka lagu maamulo oo wacadna ku maray in mar dambe aysan aqbali doonin kaliya talisnimo iyo xukun isku dhajin sidoo kale waxa uu sheegay in xaquuqda ciidamada badbaadada qaran hadii xitaa nus dollar laga reebto uu sheegay in dib ugu soo noqon doona magaalada Muqdisho ayna gudin doonaan waajibaadkooda waxaad ogtihiin in ra'iisul wasaaraha iyo gudiga badbaadada qaran ay isku raaceen in laga wada hadlo arrinta ciidamada waxaana la xaqiijiyay qoondada darajada dhammaantoodba inaan la taaban keenin ayuu yiri jeneraal gacmo dule waxa uu sidoo kale gacmo dule kula dardaarmay jarnaalada kale inay guteen waajibaadkooda oo ilaaliyaan dastuurka qarannimada soomaaliya kana fuujignaadaan kursi isku dhajin iyo khatar walba xubnahan ayaa la sheegay in gacansaar xoogan ay la lahaayeen mucaaradka wararka soo baxaya sheegaya saciidamada in militariga aysan ka bixin magaalada Muqdisho ay jagaan duleedka magaalada ciidamadii ka baxay degmooyinka dhaca waqooyiga caasimada sida Kaaraan Cabdulcaziis Yaqshid ayaa la sheegay in dhufeysii waaweyn ay ka sameysan aagga Marina Beach iyo sidoo kale aagga kale ay ku jiraan duleedka magaalada Muqdisho halkaas oo halka loo yaqaano Guwadle ayaa la soo sheegaya in dhufeysii ay ka sameysan ciidamada ayaa la sheegaya in wali tuhna badan ay qabaan oo ay ka baqdin qabaan in la bartilmaameysado saas darteedna ay sheegayaan in mar walba ay u sahlan tahay inay Muqdisho ay ku soo noqdaan xisbiga waa xabsiyada waaweyn ee ku yaala magaalada Baydhabo waxaa la buux dhaafay dad badan oo lafta garan iyo farmaajo dartooda loogu xirxiray kuwaas oo hadda la soo sheegay in xabsiyada ay ku saameen cuntooyinka tobanayo qof ay isugu jira shacab siyaasiin ganacsato ayaa ku xiran xabsi ku yaala magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay kuwaas oo la is aragta hal inay ka soo horjeedaan hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed iyo dhab uma iyo waliba hoggaanka madaxweynaha waqti uu ka dhamaaday farmaajo inta badan dadka ku xiran ayaa ah dhalinyaro aqoonyahanno kuwaas oo madaxweyne Cabdulcaziis lafta garan ku dhaliila sidoo wax u maamulo hoggaanka maamulkiisa doorashada iyo doorka siyaasadda guud ee dalka dhalinyaradan ku xiran ayaa u badan kuwa qoraallo soo dhiga bogooda Facebook iyo qaar kale ka hadla xaafilada ka dhacay Baydhabo waxaana si qoto dheer ah kaga hadleen xaaladda Koonfur Galbeed iyo dhibaatooyinka ka jirta kuwaasoo la sheegay in madaxweynuhu ka carooday caburin handadaad ayaa lagu hayaa dadka Baydhabo ku nool caburinta dadweynaha ayaana waxa ah mid si weyn loogu dareemayo magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed xiliban Xasan Macaali Yuusuf Plaag ayaa ka mid ah baarlamaankii koowaad ee Koonfur Galbeed ka mid ah siyaasiinta ugu waaweyn ee lagu xiray magaalada Baydhabo wuxuuna xabsi ku qaadanayaa muddo hal bil iyadoo ay bayaan uu soo saarin oo uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed uu guuldareystay mas-uuliyiin dhowr ah oo dhaliilay nidaamka lafta gareen ayaa sabab u noqday in la beegsado kuwaasoo la sheegay in midooda musharaxiinta mucaaradka garan Sheikh Sharif Sheikh Axmed iyo waliba xubno kale oo ay ku jiraan Sharif Xasan Sheikh Aadan Sawin u taageersanaa magaalada Baydhabo lagu xirxiray maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah kuwa aan ixtiraamin xurriyadda hadalka waxaana deegaanadaasi maamulka lagu beegsadaa dadka aragtida ka duwan ama kasoo horjeeda xulufada lafta garan ee farmaajo warbaahinta deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ka aamusay baahinta wararka iyo waliba tacadiyada ka dhacay Baydhabo iyo waliba sidoo kale xariga xildhibaan Balaag
كده مركي عدايز هنجباد حوجين كلا كل من مامل كلافت جرين لافت جرين يا أم وقان يا مسون أتا جرسن هو قاميها وقته وكذا ما ده فرماشوا وقدم بين الجنتال كيشينها يا كوسو وجان مال بدنو كم إذا أفريقيا إلا يغ ودم بدنو الله شجعني كتير عن مريكا كا يورب أدم أوربحين ذي وقدم بين دولة الصين والشقتي إن ديح وجنتال كاس وصاد عدنا ما أنت إلا يعوى وربحنا ذي قدم بين دولة الصين ينسو كوبي دونا وزير كريم هدي بدء ودن كاس الصين يا جورد بتحافظ الله على وحنا شجعي إن ما أنت سبت أهل أي تحي وقت يكمل دم بيستعس ده بيشع وجنتال كانوا كصادع دونا للك الصغ سقيره إنسان منتي سوي نكون كرت ميد أدو كوبان inta badan saharaaga gantaalkan weyn ee Jeenaha ka soo fakada ayaa la filayay inuu dhulka dib ugu soo noqdo sabtida maanta waxaana wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Jeena uu sheegay in meelo waaweyn laga filan karo in haraaga gantaalkaas uu ku soo dhaco gantaalkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Lone March FP oo ah gaari qaadi kara kuwa xamuulka ah waxana bishii la soo dhaafay loo diray saldhiga cusub ee Jeena ay ku leeyihiin hawada sare ee dalkaasi balse gantaalkan ayaa ku wajahan dhulka hadda waxa la xakamay waa la xakameen waayay waxaana la sheegay in gantaalkii labaad ugu weynaa ee dawladda Jeena ay xakameen waydo 3 sano gudood kaasoo hadda la filin karo inuu dhulka ku soo dhaco qasaarana u geysan karo meesha uu ku soo dhaco gantaalkan lama tilmaami karo ilaa laga gaaro saacadaha ugu dambeeya ee maanta 8da bisha maanta sabti ku beegan sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Jeena laakiin meelaha loo badanayo Afrika ayaa qayb ka ah iyo sidoo kale dalalka Turkiga iyo Mareykanka xawaaraha dhulka uu ku soo gali doono waxay ku xirantaa hadba sida ay tahay hawada iyo jooga sare ee gantaalkan oo dhulka ku soo dhici doona taasoo sababi karta qasaare xoogan in uu geysto sida laga soo xigtay dawladda Jeena asagoo ka hadlaya afyeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Jeena magaalada Beijing waxa uu sheegay in Shiinuhu si dhow ula socdo gantaalkan intiisa badanna uu sheegay inuu soo muuqdo maanta oo sabti ah uu ku soo dhici doono dhulka suurtagalnimada in gantaalkan waxyeelo u geysto ayuu dawladda Jeena ku sheegtay inuu yahay mid aad u xoogan oo wax u geysan karo gantaalkan hadii gantaalkan oo dhulka ku soo dhaco gaar ahaan goob ay dad ay ku nool yihiin natiijadu waxay noqon kartaa sida diyaarad yar oo soo dhacday oo waliba hawada ku soo burburtay waxa sidaas warbaahinta u sheegay John Elvis nin lagu magacaabo kaasoo barakaa jaamacad ku taala waddankaasi Jeena oo si weyn u difaacay dawladda Jeena Shiinaha ayaa lagu eedeeyay in taxadar la'aan ay ku wajahayeen arintan ayadoo aysan ilaa hadda ogolaansho siinin wadamada caalamka qaarkood information ma warbixin fuula si iskaga taxadaraan gantaalkan weyn dhulka ku soo noqonaya ayaa dawladdu sheegtay inay xakameen wada balse dawladda Jeena iyo wadamada reer galbeedku waxay ku eedeeyeen dayacaad xoogan iyo qeyr muslimnimo inay sameeyso dawladdu gantaalkan ee dhirirkiisu waxa lagu qiyaasay inuu gaarayo 30 km waa 30 mitir ayaa haatan dunida ku soo foodle 90 daqiiqo waxa la sheegay inuu meereysanayo hawada sare taas oo qubarada seenisyahanada ay kuwa cabiraba ku adkaatay inay shaciyeen goobta saxda ah ee gantaalkan ku soo wajahayay waxa ay sheegeen in waxyaabo xoogan ay ka dhalan karaan hadii gantaalkan ku soo dhaco dhul ay dadku ay joogan laanta afka Soomaaliga ah ee Turkiga laga leeyahay ayaa qortay walaanta afka Soomaaliga BBC da qaybtida Turkiga ayaa qortay meelaha ugu waaweyn magaalooyinka la filan karo in qayb ka tahay dalkaasi Turkiga in gantaalkan ku soo dhici karo Jeena ayaa kamida Afrika meelo kamida ayaa la xaqiijiyay in suurtagal tahay in gantaalkan ku soo dhaco 90 daqiiqo waxa la sheegay in xawaaraha gantaalka uu wareegayo taasoo qowrada ay sheegeen inay ku adkaatay cabirka saxda inay helaan waagaa maanta ayaa la filayay gantaalka inuu soo dhaco meelaha ku soo dhacay waliba diiwaanka warbixinada wixii ka soo baxay ayaa idin soo gudbin doonaa waagaa saaxiibyal warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkiina caawana waa nagintaas nabadgelyo.